درين كاغا هذه عن شعور توبس ديمان والله ما تدرين كي مسو كوبي كرو ما تو حي فرحت بدن تايبا سليمان تمهر كيغا هل كيو دمبيسو ديغيغو تاغي هي ديغيغو حدو دولكا قرو موادن دبو قريا سومالي لاند بو قريا وخان لي كي هوري كو غباي يغا علدودي اياد غارو نوقوتي يغا كو غيابي والله قبل كاو دلبان او غيمدي سين عام عاصمتا ان مغار ساي او سو دلباد دغو ان فرحات ددك لا سو قاتو والله لما بعبر كره ترينكيغا ايد بو ترينكيغا كحسن هي سبتو علنكيغي هويان كو فرحسن هي يدو ساعدو كوبن اي كا هرسن يهن ستيت 1 كمي او كو بيغان 32 غوردي كسو ريغتي ماركي سومالان اي حريتدا كلا سو نوقتي dalki la isku jiray Soomaaliya ayaa halkan oo ah beerta xurriyadda waxa ka socda tamaashaad iyo fantasy Soomaaliyan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan koo ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland hadda waxaan la hadalnay qaar kamid shacabka iyagu halkan ku dabaaldegaya walaal soo dhaw dareenka ku sidii aad baan walaal dhaw wad maasantahay dareenkayga aad baan faraxsanahay maadaama ay tahay maalintii aan cadawga ka duuleystay aan wadankayga calankaan soo ciishay xurriyadeedii waxa la yahay umada reer Soomaaliya u dabaaldega xurriyadnimadiina aad baan walaal dhaw ku maasantahay adiguna ku salaamayaa dareenkaaga adiga aan shucuurtaada way sidii maanta walaal maanta dareenkayga ma soo koobi karo maanta waxa iga farxad badan tahay baa islaay maanta meherkayga aad baan faraxsanahay walaal alxamdulillaah ilaahay la wacabare inu nabad noo siyaadiyo ma koobi kara dareenkayga alxamdulillaah walaal jira baa qadirsan in ha waxa la yahay dadku intana inay ku koobnaan hala isku soo baxo guriya calamaha la suro deenolo sheen hala gartay in muwaadini dhabanahay in walaal soo dhawow waa sidii dareenkaagu walaal aad baan u dhawahay magacaygu waa Abdiftaax Cabdi Jaamac Macal Cabdi waxaan leeyahay dareenkayga lama soo koobi karo farxadayda lama qiyaasi karo happy 18 may baa leeyahay dhamaan dhalinyarada reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan sanadii hore maxay kaaga duwantaa adiga sanadkan wallahi sanadkan waxaan deelay wadanka shaqaaqo badan ba haysta cadaw badan buu calanku yeeshay markaas saas darteed bay dooga gilgil badan ta ku yii hore bal halkan ba timi waxaad safar dheer ba soo gashay bal dareenkaaga hadii ma tooda saa ku cabir maxaad ku cabiri lahayd wallahi dareenkayga deelama soo maxaan ku dhahay koobi karo way halkii halkii u dambeysay buu dhigeygu taagan yahay dhigeygu haddii dhulka uu qoro muwaadin dhab uu qoraya Soomaaliland buu qoraya waxaan leeyahay kii hore ku gabay iyaga caladoodii ayaad gaaru noqotee iyaga ku gayaabid iyaga ku gayaabid waxaan leeyahay happy 18 may happy 18 may dhammaan tiraad baradii salaamiya riyaani bal waa sidii dareenkaagu maanta maanta shucuurtayda lama soo koobi karo ka sanadii hore maxay adiga kaaga duwantay sanadii hore xigiga duwantahay sanadkan anoo sidii soo kimay si qurux badan baa qaadanaya ma jaan beer xariid ku qaadanaya meel nabada walaayi de lama soo koobi karo dareenkayga bal halkan baa timi adiga ahaan halkan maxaad ku aragtay sadadka dareenkooda sidii wallahi dadku way faraxsan yihiin boodboodayaan lama soo koobi karo dareenkooda wax laga sheekeyn karo ma aha maadaama qalbigooda ka hadlayaan waxa ku jira walaal ugu horreyn soo dhawow magacaaga adigu ku bilaabaya bal waa sidii dareenkaagu maanta marka hore ilaahay baad mahadli halkan isku ka keenay aan marka labaad magacaygu waa Xasan Cabdi Sheekh Daahir aan waxaan u dalbadeynaa dhimaygii sidii tobankii dhimay aan maalinkii 23aad ee magaranaysay yaan u dalbadeynaa marka ani ahaantayda hartan aan iska warramo magaranaysay wallahi gobolka uu dalbaan uga yimiday siin caam caasimada aan magaranaysay ugu soo dalbadego oo farxadda dadka la soo qaato oo jawiga halka ka soo bedeshay aan marka wallahi hata way ka duwan tahay magaranaysay sanadii hore sanadkan farxad badan baa la dareemaya dadkii ma garanaysay oo isjecel oo walaala oo ma garanaysay oo mida iyad arkaysa dareenkaaga taa si gaar ah u cabirta xaaladda ku cabir lahayd wallahi harta dareenkayga lama soo goobi karo waan iyo kuuriba safar daraadeed baan iyada daraadeed u soo galay gobolka awdal baan ka yimiday marka wallahi xoog bay igu kala duwan tahay sanadadii hore iyo sanad marka waxaan rajaynayaa in sanad kasta oo kasii dambeysa oo sidaa u sii qurux badnaato sidaa u sii farxaato dadku saa isku sii jeclaadaan walaal dareenkaaga dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay ee shucuurtada lama soo goobi karo maxay sanadii hore maxay kaaga duwantay maanta sanadii hore waxay kaaga duwantay sanadkan waa sanad wataa maxay toolay xamaasadiisa aan xagga ilaa xaggaasan uga nimaadnay warkaa kaade waa sidii dareenkaagu maanta wallahi dareenkayga lama soo koobi karo aad baan ku faraxsanahay calankayga wallahi shucuurtida aad bay kacsan tahay bal halkan baa timi haddii la wada dareenkaaga cabir
محاس بعبر لي والله لما بعبر كرة طرين كيكا إيه بدنا كيو كحسين هاي سبتها علي كيكي هو ينكو في الحسن مركز أسوي خالد علي اسماعيل سي بي تي في حرقيسة. واو اسمك كيسو في عيسى حيو ما تكيش سما ما شاء الله سيح محاس كش بصل واحد كش بتحيل مفرم طبعا $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها